حبناهن يو حلال كلا دوان كهي حسبيقا معارض كوضاني كورين تيان حقيها قودة حسبيقا سي محمد عبد الله رعادة شاعن قرال موچنين حلال كي حسبيقا يكهيين لقا قاضي كنبهو بي قرب لامقا بحي بدبادين تا حسبيقا معارض كوضاني اي واحي ساكا سيمي ديسن وشاعيين ان حسبيقا سي اي ساقا بحين يقو هبي راتي آن آميسنين ان قاب كي لوغا قاضي حلال كي حسبيقا يكهيين هايين كو وافقسن sharciga uu yaalo xisbiga wadani waxaan dhanka kale shaaciyeenna ku biireen xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wacid waana kan xubnahan oo kala gudoomiye ku xigeenkii gobolka Maroodeje xisbiga wadani gudoomiyaha degmada Axmed Daga iyo sidoo kale ku xigeenkii isla degmada Axmed Daga ee xisbiga mucaaradka wadani runaanti waxaan aragnay inuu xogayuu gud noqday ninkii wanka macaash soo qabanayay murashixina uu noqday ninkii mid la marinayay waxay noqdeen xisbiga wadani ee la filayay inuu badbaadiyo qaranimada aynu dhamaanteen daacad u wadaheen in iyagii gaar laga qabto oo laga ilaaliyo in qarankiiba runaantii iyadoo hadalka laga dambeyn doono gudoomiye waxaanu gobolka Maroodeje Cabdi Saaqid iyo gudoomiyada gudoomiye waxaanu degmada Axmed Daga waxay fadhiyaan anagoo ku hadlayna afka garabka badbaadinta xisbiga wadani waxaanu hortaa balsay ma kaanu waanu marna si fashar ciyeen aanu ku dhigno xubinnimadii iyo xilki aanu hayno xisbiga wadani annagoo rajaynayna inaanu u guurno meel qaranka laga diftay inaanu iska casilo runaantii dadku waxa arki jirteen intay xisbi mucaarad ka baxaan xukuumadda iyo xisbiga kulmiye xisbi xaakim ku kulmiye oo yacaan runaantii wax ka bedelan ama ka duwan baanu anagu ka soconaa oo nu isleen u guura xisbiga ucid oo ah xisbi qarankan abaal badan kula digirigano ama aan iska casilo xubinnimadii xisbiga iyo xilkii aanu haynaba kuna biirno xisbiga imika loo jeedo ee ucid ayaan anagu ku soo dabaalno oo laga shaqaysiiyo xeerka oo xisbiga u dhigtay in ka badan 2017 ergey oo golihii dhexaa badanayaasha golaha dhexe ay u codeeyeen inuu xisbiga ku shaqeeyo taana waxaan soo gaarnay natiijadii in uu musharaxa xisbiga wadani cabdiraxmaan maxaa cabdilaahi ciro gudoomiyaha ku meelgaarka cabdiqaadir xaaji ismaaciil jirdi hogaamiyaha xisbiga حرس علي حاج حسن انتوا بقى اي ولا قبان ان ان حلقان حسبك وضن ديار بو هاي ان وهوغان كدلكا كغوليستو ان اي كوضا صعدان ان شروع دا ان حسبك وضني لغو تنتو ان ان قدومية دقمو قدومية قبل يحوغية قود يشاق مالمات كحسبك انت هايستا ان ان روت اللوكال الشيقين inay ku wada socdaan dhammaantood markaan soo ogaanay si cad oo aanan cidna uga gabanayn isaga casilayna maanta xubinnimadii iyo xilalkan u haynay xisbiga wadani oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga somali cable magaalada hargeysa